kulanti xiisa badan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aad ku daawan doontaan roobabkii ka daay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo caqabad ku noqday shaqada isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kadib markii biyo aad u fara badan ay buux dhaafeen qaybaha kala duwan ee isbitaalka qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qaybta bukaanjiifka qaybta qalliinka qaybaha kala duwan ee isbitaalka waxaana xilligan dhex eegaga biyo aad u fara badan kuwaas oo halis ku noqday inay isku gudbaan shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta iyo waliba bukaankii shaqada looga qaban lahaa isbitaalka waxaa sidoo kale isbitaalka la soo gaarsiiyay tiraado fara badan oo dhalaan iyo waayeel isugu jira kuwaas oo haleelay xanuunka shuban biyoodka iyo xanuunka meningitis-ka waxaana dadka xanuunsan ilaa hadda ay gaarayaan 25 qof oo qaba xanuunka shuban biyoodka barnaamijka waxaa si toos ah uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ee SBC wuxuuna kaga imanayaa xaruntiisa magaalada Gaalkacyo barnaamijka waxaa idin tabin doona anigoo Cabdullaahi Yara agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo Dr. Maxamed Xuseen Aadan ayaa waxa uu TV-ga caalamiga ee SBC uga waramay xaaladda isbitaalka xilligan isagoo qayb inoo geeyay qaybaha xilligan biyo ay xireen iyo kuwa ay halista ku hayaan sidan ayuu hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim hadda waxaanu dhex taaganahay isbitaalkii guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo sidaad u jeedaan raxmadda Ilaahay baa Ilaahayna siiyay raxmaddu laakiin anaga waxaanu u reebtay raad kale oo ah in isbitaalkii muxuu ahaa qaybo ka mid ah isticmaalkii haddaan isticmaali lahayn uu istaagan yahay iyadoo biyo badan oo qeyr caadi ay fadhiyaan hadda gadaalkay waxaad ka aragtaan qaybtii qalliinka oo qaybaha ugu muhiimsan ee isbitaalka kan qaybtaas hadda bukaanadii iyo dadka shaqaalaha waa kala go'an yihiin waxaan isticmaalnaa kabaha buudadka waaweyn iyaga ruuxda xataa biyihii waa ka dheeraadeen oo waa la gelayaan marka culayska noocaas ah ayaana saaran oo runtii abuuraya accesskii in la gaaro bukaankii in la gaaro shaqaalihii inay shaqadii u tagaan halkaas marka daryeelka caafimaadka ayaa wax gaarayaan waan ognahay hay'adaha muxuu ahaa localka ah sida dawladda hoose roobka kan ka horeeyay runtii way naga qalajiyeen way dhureen laakiin markasta biyaha in la qaado xalku ma ahan xalku waxa weeye isbitaalkan inuu helo drainage system proper ah oo injineeradii civil engineersku ay gacanta geliyaan oo runtii magaalada oo dhibaatoodan ay ka tahay caam isbitaalku u noqdo meesha ugu horeeyay oo mashruuc ah muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa in loo sameeyo meel ay biyuhu aadaan in laga bilaabo arrintaas meeyarka waa ka wada hadalay ajandihiisa shaqay ku jirtaa laakiin waxaan sugaynaa anytime inay nala soo xiriiraan haddii aan la yiraahdo laakiin annaga hadda farsamo ahaan runtii gadaalkiisa uga jeedaan waxa go'an oo access aan lahayn qaybtii jaamacadda oo ilmuhu wax ku baranayeen iyo qaybtii surgicalka qaybaha kale waa tagaynaa waxa iyaguna go'doona oo biyuhu aad u fadhiyaan qaybtii bukaan socodka muxuu ahaa ilmaha yaryar iyo qaybtii muxuu ahaa TFC-ga nafaqaynta ilmaha yar oo iyaguna chief ah ayaga wuxuu dhibaato weyn baa taagan meelaha qaarkood waxaan ka baqaynaa xataa buulaacadihii inay banaanka u soo baxaan marka culayska noocaas ayaana saaran tan kale waxaan idin raacinayaa sidaad ka arki doontaan hay'adaha khusayso caafimaad ka shaqeeya sidaan reportka ugu soo diri doono waxaa bilowday xanuunadii muxuu shubankii waa bilowday waxaa bilowday xanuunadii meningitis-ka waxaa bilowday xanuunadii muxuu ahaa pneumonia-da intaasoo xanuun hadda statistically waan haynaa bukaanadii dadka shubanka kale maalinta u yartay 20 qof baa noo imaanay dadka badan baba pneumonia waxa weeye qaybta caruurta oo dhan bukaanada jiif waxay u badan yihiin xanuunada respiratory-ga iyo shubanka waa daada adugu 13 iyo wixii ka hooseeya bay u badan yihiin bay u badan yihiin shubanku xataa dadka waaweyn waa jiifaan shubanku dadka waaweyn xataa waa taabtay oo hadda emergency-ga hadda tagtaan dadka waaweyn xataa shubanku waa jiraa hadda bukaan ahaan waxaa noo jooga 25 qof sugeynta laakiin waxaad garanaysaan xaaladda biyaha fadhiya magaalada oo soo badanaya waxaas way soo badan doonaan waxa iyaguna challenge nagu ah supplies-ka iyo adeegyadii shubanku waa shubanadii caadiga ah kii shuban cholera-ha ama daacuunka ma ahan ilaa iyo hadda waa confirm garaynay clinically dadku markaan dawadii aan siino badanaaba way ladnaadaan waa biskoodaan waxa iyaguna soo saaciday oo runtii xanuunka meningitis-ka isaguna waan haynaa oo ilaa hadda 3 case baan aragnay ayadan waa iska soo badan oo iyaguna jiifa waxa dadkii dhibaato qeyr caadi ah ku haya waa isku jir
waxaa dhibaato ku hayay dadkii bahashii kanaacadii waxaa dadkii ka seexan laayihiin mosquito bite waxaan magaalada gaalkacyo xataa aragnay xoolihii magaalada deganaayo bahalkii beled ku noolaa oo inta cararay wadooyinkii dhex fadhi taagan waxay ka carareen meelaha dugsiga kanaacadii ku xudhaysa dadkii yani si systematic ah dowladda hoose shacbiga caadiga si joogta ayay noola hadlaan annaguna waajibkaan lahayn waa gudanay wuxuu yahay annagu isbitaalkan wasaaradda caafimaadka puntland ayuu hoos yimaadaa saraakiisha qaabilsan muxuu arrimaha haddaan ka hadlayno oo public health iyo malaria arrinta haddaan ka hadlayo dhammaantood way ogyihiin warkaasna waa gaaray iyadoo qoraalna maanta qolada surveillance-ga oo muxuu ahaa monitoring qaabilsan xawnada ayaa soo report garanaysa haddii la yiraahdo cidda khusuusana datahaas oo helayaan marka dadkan hadda bukaanada jiifo kale ma dadka magaalada ku nool baa mise waa barakacayaasha kale dadku badanaa waxay u badan yihiin kuwa magaalada ku nool bay u badan yihiin barakacayaasha waa dhici karta meeshooda ay joogaan waxaa dhici karta in ay ruuxu waxay u baahan field assessment la sameeyo waxaa dhici karta dhibaatadii haysato inay muxuu ahaa aan cidna aysan soo gaarin bada tawakkal oo kale iyo meelaha IDPs ku nool magaalada way ka baxsan yihiin access fiican oo ay nagu soo gaaraan ma leh laakiin waxaan shaki lahayn dadka population magaalada oo kale ayagana xawnada way ka jiraan meesha hadda gadaalkay waxaad ka aragtaan isla istaalkii guud ee magaalada gaalkacyo qaybtiisii bukaan socod eegtada biyihii marka saa gadaalkay wajeedaanba way fadhiyaan taas marka waxay abuuraysaa hooyooyinkii oo dhinac ahaan marka loo eego xawnadii ilmaha yar waa soo bateen saa markii horeba u sheegay oo xawnadii shubanka iyo kuwii maxaa bahalkii oof wareenka labaduba waa soo bateen marka maalinta ugu yar tahay ilmaha noo yimaada 100 iyo xoogaa baa ugu yar cadadkuna intaa waa sii saacidaya marka mushkiladan haystaa waxay tahay dadkii saas ah oo baahida noocaas qabay meeshii serviceka adeega ay ka helayeen daryeelka caafimaadka access uma leh oo biyo ayaa fadhiya hooyada iyo ilmihii baa isla dhacaya dhibaatada noocaas baa iyadoo naga taagan oo hadda meesha u jeedaan waa qaybtii bukaan socod eegtada ilmaha yar yar iyadoo waxa ka mid tahay meelaha kale oo isbitaalku sidee joogtada biyuhu u ragaadiyaan markii roobku da'aan in bukaanku inuu u helo qaabku ku gaari lahaa muxuu caafimaadka iyo takhaatiirta iyo walaal biyaha iska soo dhex jiraan hadda gadaal sii eegtaan waxaan u sameynaa jaranjarooyin yar oo bulkeeti ah laakiin hooyo culus oo xaamila oo kii kala sida dhagaxa marka cagta saarto khatarteeda ayay leedahay runtii laakiin annagu waxaan dadaalkan sameyn karaa waxay inaan u dhigno biyaha dhagxan ay ku dul maraan dhismaha gadaalkay ka muuqda waa dhismihii kuliyadda caafimaadka ee isbitaalka ay isla mataanaysan yihiin sidaad u jeedaan albaabka furan gudihiisa waxaa dhex fadhiya iyo qolalkii oo dhan biyo ayaa buuxshay marka ardadii waxbarashadii halkaas ayay ku taagan tahay ilaa aan helno inaan wax ka qabanno daadadkaas aadka u fatahay oo isbitaalka qabsaday halkan iyadana waxa weeye waa qaybtii daryeelka ilmaha yar oo ay nafaqa darridu ku dhacdo sidaad gadaalkay u jeedaan meesha hadda aan taaganahay wax yar ka gadaal waxaa ku yaal bulaacada waaweyn waa u jeedaan hadda biyihii waa dul fadhiyaan haddii roobkaas sii bata marka waxaa dhici karta bulaacadahaas inay soo fatahaan iyaduna marka waxay abuuri kartaa mushkilad weyn oo caafimaad waad ogtihiin qaybaha kan hadda dhinaca miigta iga xiga iyo tambidika iga xiga oo ah xawnada muxuu ahaa infectiouska si measleska meesha lagu kontrolo iyo dhinacaan oo ah meesha ilmaha nafaqa darridu ay ku dhacdo iyo xawnada nafaqa darridu ay keento labadaba waxay noqon doontaa accesskooda inay dhibaato ka timaado marka iyada ruuxeedu waxaan u baahannahay emergency response ah oo degdeg ah oo ay dhammaan ay fiiro gaara saaraan heedaha ay khusayso in muxuu isbitaalka kan daryeelka caafimaad uu hore u sii halkaas waxaa uga jeedaan Cabdikaafi oo ah madaxa supervisorkii qaybta qalliinka oo biyihii dhex taagan soo access ugu helo bukaanadii la qalay ama hadda qalliinka sugayay inuu u tago dawooda ay qaataan taas marka waxay idin cadeynaysaa yani baaxadda yani culayskana saaran oo ah daryeelkii bukaanka si access aan ugu heli lahayn shaqaalihii oo biyihii dhex maraya ayaa hadda u jeedaan dhinaca kale isbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo ayaa waxaa la soo gaarsiiyay bukaano kala duwan oo qaba xanuuno kala duwan sida shubanka iyo meningitis-ka qaar ka mid ah carruurtaasi ayaa jiifa gudaha isbitaalka bismillaahi raxmaani raxiim magacayga waa Dr. Samir Axmed Xuseen waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka weyn ee gaalkacyo region hospital qaybta aad ay joogtaan waa qaybta carruurta oo bukaan jiifka cunugan yarka waa xanuunka wuxuu ku yimaaday meningitis-ka magaciisa waxa la dhahaa Ayuub Axmed Xasan 8 bilood buu joogaa waxa laga keenay degmada Booq baa laga keenay kilinka shanaad markuu noo imaanayay wuxuu lahaa naqaskan waa ku dheganaa gariirna wuu lahaa iyo shaqandho tiro badan wuu lahaa waxna ma cunaynin markaan diagnose gareynay marka hadda waxa xanuunka meningitis-ka oo hadda ka dilaacay wadanka
baanu ka helnay daawooyinkiisa wixii uu qaatay adoo hadda wuxuu ku jiraa muddo ah 10 beri buu joogaa maasha Allah uu ka soo fiicnaanayaa uu fiican yahay 14 beri daawo ah baa qaadanayay oo cirbada ah هذا هو في عينها وكذا هذا قيبت عروته ولي كل حجرنا قل كان هذا بكان كشيفة وليح بكانه وحا بدنا ودن حتى كدلاعي قبل كأوتبريك أكيو ديارية هذا بيشن كان هذا شبن بيوت إن وحولي ماذي شبن بيوت كاس لا ذو أيضا أفر برئاد وش مسانا الله كان ما شاء الله هذا وفي عند هيدا وينك وكيش وابت مركي لسيء إن وأنا عرفت أن هذا ما شاء الله مقال كذا في عينها أيضا فوق بحر ضيب عن الله كاني فلان بالغو حري أو عرسي ولا سيء كنين زينك لده أو سيء أكو ديارية إنها كسب بدال سيء هذا وفي عندها ما شاء الله داود دين ما كتشوفتي وحنسوا كنا حلي أنا وكلا بدنا وحلي أنا وكلا مركو رواب كدعان waxaa badan wasaqyada dhiiqooyinka waa badan marka waxaan soo jeedinaa in hygiene-ka ku dadaalaan nadaafadda ku dadaalaan badan akri diyaariyada waxa keena oo hadda wadanka ugu badan oo keena waxa weeye an hygiene ama nadaafad darrada baa keeni karaysa marka hooyooyinka in nadaafadda ku dadaalaan ilmaha marka suuliga ka soo baxaan oo kala gacmaha la dhaho saabuun iskaga dhaq saabuunta la dhigo suuliga ilbaabkeeda oo lagu dhaqo in cuntada lagu dadaalo iyadoo qaw in caruurta la siin oo laga diiriyo in markii la siinayo kala daqsiga oo kala aad loola dagaalamo maadaama uu daqsigu hadda wadanka aad ugu badan yahay baan ku dhiirigelin lahaa markii ay la kulmaan xaaladan ay sheega shubanka ku soo bado ilmahana xarumaha caafimaadka ugu dhow inay la soo gaaraan sida looga hor intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ah ee aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga SBC kaas oo aan idinku soo bandhigaynay roobabkii kala duwan ay ka daay magaalada Gaalkacyo oo caqabad ku noqday habsami socodka shaqada isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo tan iyo kulan xiiso leh barnaamijkan mid lamid ah waa Cabdullaahi Yaro idinku dhaafay nabadgelyo.